بلو فيلم كوحنا لبريا ويلقو مقعب اللي كاسو الحجرة اللي وحو جوغي معبت اي وحكو عبودان سدو كرانا وحو برانا يتغبره وقفوغ اي نوعي دا فانك ديغالك كواسو كالدوان وحونا ها ويلير كاسو آدو يغانا ديغالك قنقفوغ ولينا مؤسن جو دين توبر كيسا محايا لي وحو دونا انو هرمر بادن كسما يديغالك قنقفوغ انتا اسكاد بدي وحو سوغي لها كنسادا وحونا كنسادا ويوم دا صحاب تيسا وحينا بلابن ان اسا غرالي قليان وحنا قال دا موسن كسمين اسحاب تيسا من أوسن جبنين حركة ديالكا مدلس ويدين أياه محور هالقلن يا أصحابتان ربهان تير هالقلن تان أياه كتر جمهيسا وحو كودو غاقد دولو مستقبل كمركو ووينا دو انكستو هادل تجابينا حرفة ديسا كدو باقتي أوسي أدك توبر أسو قادن هاي وحان هادو بلاو دي امتحان كيس أسوغو توبر كيس أوقيب كي هاي إنو لا دقالة مدونة دادك ووين كواسو سيكا حرفة بادان كدب سيكا ديسا وحو سوير ريمتك مدى حرطة دقال يهانا دا بلس اللي واقو نحاي لكن آد بو حرفة بادنا إساقا إسا مركيبا اللي وحو وير روغال عيسا كسو قاديا دقال يهانكي وحينا بلابل إني او دقالة ماان سيان نعادي هين إنكسو دقال يهانكو وسيكا وينا بلس مدى سواح سامينا ميسا كوية لان اللي او وحو وامد اولا دقالة ما يسي عجيبا وحونا او دنبيتي اللي هقولي سنيا دقال يهانكي إساقو دنبيل قوارت اوغيلي waxaan leeyahay marka la dagaalamay digaalyahan kale kaas oo safatay waxaan sidoo kale leeyahay bilaab inuu kula dagaalamo hal uu kaliya marka digaalyahankaana waxa waa mid aad ugu adag kan awood badankii hore laakiin wiilkii yaraa ee leeyahay sameysan joojineen sidoo kale waxa uu ka adkaaday digaalyahankii markaana waxaan aragnaa digaalyahan saddexaad kaas oo iska duceysanayay man uusan doonayn inuu la dagaalamo wiilkaan leeya kadib leeyahay ayaa soo orday isagoo doonaya inuu weeraro digaalyahankan balse digaalyahankii ayaa wax u adeegsanaya xirfadiisa isagoo dareemay inuu ku soo maqan yahay leeyahay waxaana qiyaamay leeyahay isagoo ku qiyaamay muraayada maxay leeyahay waxaan dhaxgu qabtay muraayadii laakiin leeymindaasi moosan ku istaagin waxuu markala soo weeraray digaalyahankii saddexaad waxaana bilaabay inay dagaalamaan balse ugu dambeeyay wiilkii leeyahay ayaa ka guuleystay digaalyahankii waxaana markaana awooday inuu cidii doono uu ka adkaado sababtoo ah leeyahay waxa uu lahaa xirfad dabiici ah sababtoo ah digaalyahanadaana asxaabtiisa oo weeraray ayaa ahayd in isagii siiyeen igoo dhahay cunugaani waa cunug yar balse ugu dambeeyay tabartooda ayuu tusay waxaana bilaabay saddexdii digaalyahan oo isaga ka adkaaday kuwaas oo saxaabkiisa inay isaga ixtiraamaan aan ku xusay daawadeenoo socodsiin buqaalka oo laga garay muhiim bayno tahay hadii aad nagu cusubtay nagu soo biir ka dabli wax wala kulmiyeen in wadaada waxaan u sheegay wadaadkii digaalka oo gal inta dhibcood uu ku helay maadaama digaalka uu la dagaalamay asxaabtiisa isaga lagu qiimeynayay waxaana wadaadkii u sheegay inuu isaga keenay 8900kiiba waana wax cajiib ah in saaxiibadiisa isaga ka waweynaa oo qiimeyntaasi ku helo maadaama uu ka adkaaday digaalyahanadii asxaabtiisa ahaa waxaana li cadeeyay inuu u qalmo inuu barto cilmi dheeraad ah si uu sii balaaray waxbarashadiisa waana soo baxayaa li isagoo yimid dugsi kale si uu markaas u sii ziyaday waxbarashadiisa waxaana madaxa sababtay in wiilkii yaraa ee leeyahay oo la noolaado qoys kale isla markeeba wiilkii leeyahay waxa uu soo gaariyaa magaaladii waxaana markaa kasoo degay baska isagoo soo gaaray guriga ku noolaan lahaa waxaana gurigaana degraanay saynisyahanna waxaana sidoo kale gurigaana ku noolaa wiilkiisa ee gabadhiisa balse gabadha waxa lagu magacaabay Laan Laana waxay ahayd mid aad u karti badan sababtoo ah iyada waxay ahayd kabtanka naadiga fanka ee digaalka ee dugsiga kadib markaan waxaan mareynay walaalkii Laan waxaana weeykan dhaqankiisa inuu cunto cuno oo kaliya intaas ka dib iyada walaalkeedii waxa markaan soo wacayay abahooda laakiin Laan waxay u muuqataa mid aad ugu xanaaqsan abaheeda sababtoo ah isaga mooto soo booqan gurigooda muddo dheer saynisyahankii abaheeda ayaa markaas qan ani yasoo u sheegaya waxaana ku leeyahay murgoolina mar dhaw aniga yaani imaan doona waxaan abeed u sheegay shaqada walaalkaan u joogayna markaan u dhamaatay intaas ka dibna markaan soo dhaqaajin doono laakiin tuguud halkaan joogtay waxa ay ku aad qatar u ah maadaama isaga uu aanay seenisiyana waxaan markaan gabdhiis u sheegay inoo markaan hadiid u soo diray laakiin baakadaas waxa ku jiray qalab lagu ogaan karo in gabdhiis ay soo weeraran tuugada maxaa yeelay tuugadaana wax uga cabsanaayay gabdhiis inay soo weeraraan waxaana gabdhiis u sheegay seenisanka hadii qalabkaas xafidaan inay tuugadaas ka badbaadi doonaan intaas ka dib gabdhiis laan hadii walaalkeed waxa markaan la soo garaacay albaabka markay albaabka furaan waxa arkay inuu imaaday wiilkii li ahaa waxaanay loobeen taleefkay kula hadlayeen aabahooda waxaan markaana guriga soo geeyay wiilkii laakiin laan iyo walaalkeed ee taleefkay meesha iska dhigan waxa lagu arkay in aabahoodii markaanay soo weerareen tuugadii dambiilashana tuugada ayaa weydiinaya seenisaankii qalabkii uu hadiidanta ugu soo dhiibay gabadhiisa laakiin waxa uu seenisaankii tuugada u sheegay inuu san qalabkaas waxbu soo faa'iideynin maxaa yeelay qalabkaasi waa caruurtiisa ka caawinayaan inay kula hadlaan hooyadooda laakiin tuugadii midaas ma aaminaan waxaana markaana bilaabay inay u hajabaan seenisaankii waxaana markaana bilaabay inay ka hamdhisa sidii fiiriyaan iyagoo markaas ogaad inuu seenisaankaana qalabkaas u diray gurigiisa markaana waxay bilaabeen inay seenisaankii arhaan iyaga wajiga ka daboolay waxayna geliyeen xabsiga u gaara hadda waxaan aragnaa gabadhii Laan hadiidoo markaas fureysa hadiidii u soo dhiibay abaheeda markii hadiidii ay furtay waxay ku arkaysaa qalabkii abaheed u soo dhiibay qalabkaasna waxa uu lahaa fure waxaana dalbanayaa furiisa sirta ahaa laakiin Laan markii qalabkaan aragtay waxba way ka fahmi waysay laakiin qalabkaan markii uu la hadlay hadalkiisa waxba way ka fahmi waysay wayna soo baxday iyadoo markaas iska soo saaxatay markaana subaxdii Laan dheeli ee wiilkii waakeedaha waa ay soo baxeen si markaas u aadaan dugsigooda waxaana sidoo kale isku ku hayay tuugadii iyagoo doonaya inay ka qaataan qalabkii laakiin gabadhaana Laan waxa uu qalabka u xirnaa boorsadeeda laakiin tuugadii waxay markaana u hadeen
إن قلبك إرهادن يان أو كحرين يان بورسدي قبدي لكن مركي دوكسي كسو بحال ميت كبدا توقيدا يا بلابنو قلبك يدفو وحونا بلابنو كاسكا عرو لكن ويركي ليها يا مركاسكا رئيسكو بلابنو سو عرسدو إن كستو ويركانو وامد دادو تبابران سدوكا ويركي ليها يا مركاسكا دبيبت إسكو بلابنو مركاسو أدكسدو فرسمديسا وحونا مركاسكا رعينكي برعاتكاها لكن وحالكا تجوغ أوفيرنا يويل لغو مغا عابلين سدوكا ويركي ليها يا بلابنو غرعينكي برعاتكاها لكن نكي برعاتكا يا جان سوهر إلو مركانكا دف قلبك ويركي ليها وحونا بلابنك برعاتكا نواركاسكا عرو لكن ودباتي وحاكو ريمد ويركي ليها وحونا بلابنو مركانا جيسا كامران وحونا ودباتي نكي برعاتكا كقادن قلبك waxaan markaas ku dhideen baasha qashinka baashii qashinka ayaa markaas la taraaxday isagoo markaas dhulka ku dhacay intaas ka dib weelkii leen halkaas waa uu ka tagay su'aalkaas ka dhaqaajiyay laakiin calwartii markay li arkeen sida uu dagaalamay aad bi wali yaabe waxaan markaas fahmi wayeen qaabka uu dagaalamay weelkan li ah sidoo kale waxaan markaa aragnay calwartii dugsiga waxaan markaan macallinkii tobarka u sheegay calwartii cunugii uu wanaagsanaado tobarkiisa iyo dhaqankiisa ba in markaas loo gudbin doono fasalka xiga balse sidoo kale waxa halkaas joogay leen waakeeda arintaasna aad buur wala salaamaadaan isaga oo waxaan leey ku jiray waxaan markaan oo macallinkii sheegaya in aanan loo baahnin dadka miisaanka culoos waxa loo baahan yahay qofkii inuu fudud yahay laakiin waxa uu saxdu san yahay wiilkii laana inuu miisaankiisa saaid yahay oo markaasna isaga wax daldalo sidaas awgeed waxa kale wala salaam inuu san u gudbay doono fasalka xiga macallinkii jimcisiga ayaa bilaabay calwartii ku amray in halkaan ka cararaan oo ay wareeg dheer soo galaan calwartii waxa bilaabay in markaan halkaas ka cararaan laakiin wiilkii leeyahay waxa waa mid aan caadi ahayn isagoo markaas u cararay si mucjisa macallinkii jimcisiga arintaas aad buu la yaabay sidoo kale laa walaalkeeda waxa waa mid aad u culus kaas oo aan carari karin markay wareegii orodkii soo dhameeyeen waxa markaan macallinkii ku amray in markaan carurti bushab dhahaan laakiin wiilkii liya waxa waa mid aan caadi ahayn kaas oo wiil bushab ku dhahay si aan caadi ahayn waxa uu nahay mid aad ugu dheereeyay bushabka waxa uuna bilaabay inuu sidoo kale halkaan ku istaago isagoo markaas u dhahay bushabka carurtii iyo macallinkii arintaas aad bay wali yaabeen waxaana bilaabay in carurti u saacbiyaan igoo markaas qeylinayay sidoo kale macallinka jimcisiga waxa carurti u qabanaya inay markaan boodaan laakiin carurti dhamaantood kuma guuleystay inay boodaan laakiin wiilkii leeyahay waxa waa mid kaliya ay halkaas ka booday markaan leeyahay isagoo dugsiga joogay markaan waxa uu maanay wiil ka weyn kaas oo isagana ka mid ah dugsiga waxaan markaas ku leeyahay ka waran hadii aan tartanno waxaan maqlay in aad adiga xirfad badan tahay laakiin wiilkii leeyahay muusan doonayn inuu wiilkan la tartamo laakiin wiilkii ayaa markaas ku dejisay isagoo markaas ku dhahaya waana soo gasho garoonka wiilkii leeyahayna waxa uu soo galiyay goobta digaalka waxaana bilaabay isagii wiilkii kale inay markaan dagaalamaan laakiin sidaa ognahayba wiilkii leeyahay waxa waa mid aysan xirfadiisa caadi ahayn waxaana sidoo kale u tartiibinayay wiilkii ardayga ahaa isagoo markaas aanan doonin inuu jug gaarsiiyo sidoo kale calwartii waxa markaan qaadi xamaasadii digaalka wayna ku soo kala arreen igoo markaas ku hareeraysmay sidoo kale waxa halkaas joogay tuugadii igoo markaas doonaya inay halkaas qalbiga ka xadaan sidoo kale waxa markaan sii socday digaalkii lee wiilkii ardayga ahaa waxaana bilaabay inaan markaan u dagaalamaan si aanan caadi ahayn laakiin wiilkan lee waxa uu ahaa mid aan u dhimisreyn awoodiisa isagoo markaas ka difaacay oo kaliya isla markaa bigo digaalkoodii wada ayaa markaas wax arkayaan tuugadii doonaysa inay markaas dhacan qalabkii waxaana markaas bilaabay inay tuugadii weeraraan iyagoo markaas garaacay laakiin tuugadii waxa markaan ku guuleystay inay markaas qalabkii xadaan intaas ka dib gabadhii laan hadduu xumaanay saaxiibeyska maamulaha idoo ku wargelisay booliiska laga xaday qalabkeedii booliiska ayaa markaas ku yiraahday walwalin iyagoo markaas u xaqiijiyay inuu soo celin doono qalabkeeda dhanka kale wiilkii liya aad buu niyad jabsanaa isagoo ka fikiraya qalabkii laan maadaama uu isaga mas'uul ka yahay wax walba sidoo kale carruurtii markaan aniga way soo baxeen waxaana markaan u yimaadeen wiilkii leeyahay oo markaan miis soo siiso ku jira carruurtii ay markaas u timid igoo markaas ku yiri maxaa dhacay maxaad eedo dusha siga saareysa adiga qalad ma lihid waxaana bilaabay inay markaas ka farxiyaan markaana waxaan aragnaa seenasaankii kaas oo ay wala haystaan burcadii waxaa kale oo burcadaana gacanta ku soo dhigeen aaladii hadda waxay bilaabeen inay aaladii isticmaalaan iyagoo markaas ku isticmaalaya kombiyuutarkooda laakiin nidaamkii qalabka ayaa markaas dalbanaya furaha sirta seenasaankeena waxa uu diiday inuu bixiyo furaha sirta dhammaan dambiyeyaasha waxa markaas isku dayay inay jabsadaan erayga sirta markaana waxay u soo laabteen seenasaankii kadib markay ku guuldareysteen inay markaas helaan furaha waxaana markaas ku yiraahdeen waanaad sheegtaa furaha sirta markaana dambiyeyaasha mid ka mid ah ayaa bilaabay inuu rakaateeyo seenasaankii isagoo markaas u sheegay inay tay maanta dhalashada gabadhiisa markaana maalintii xigtay waa maalintii dhalashada laan waxa markaas ku diyaarinayaan inay markaas qabsadaan xalfadooda dhalashada sidoo kalena waxa markaana taleefankoodii loogu soo diray message waxaana messagekaas u soo diray aabaheeda waxaana fareetaas ku dhahay aabaheeda gabadheedii bannaanka u soo bax waan ku sugayaa laakiin laan arrintaas aad bay ugu farxday waayna soo baxday iduu soo baxday bannaanka laakiin markay bannaanka u soo baxday waxaa aragtay inuusan aabaheed halkaas u joogeen way halkaana joogaan oo keliya koox burcadda kuwaasoo doonaya inay iyada afduubtaan laakiin gabadhii markaagaas dabad burcaddii waxay bilaabay inay gabadhii qabtaan iyagoo markaas ku xaleenaya gaarigooda laakiin waxa waxaa soo dhan arkay li asxaabtiisa waxa uuna li asxaabtiisa bilaabay inay markaana soo cararaan laakiin waa ay soo gaari waayeen iyagoo markaasi burcaddii gabadhii watay waxaana markaana bilaabay inay gaarigii ceyrsadaan
سي مركا سو بدباديان صاحب تودا بلس ودبيتي قبري لانا دوحا مركا لو كان يعبه دا ايقو مركا تقصب انا مركا سيشكتو فراسرتا لكن ايدا فراسرتا وحبا ميسا كحسو سنين عباد نبوحو كده هي قبري هشيقن فراسرتا لكن وحو سحسو سنين مركا ولهد لاهي قلبكي sidoo kale waxa uu sheegay safre sirta waxaana bilaabay in markaas uu kubitir ku araanayo markaas uu galay fureysirta waxaana markaa uu guuleystay in markaan gabadhii ka qaadan fureysirta sidoo kale waxa halkaas maanay wiilkii liyaa asxaabtiisa waxaana bilaabay in markaan soo weeraan ciidamada burcada sidoo kale waxa halkaas joogilaan walaalkeeda laakiin ugu dambeeyay gabadhiilaan haddu markaas ku fureysa xaragi waxaana bilaabay in markaan weeraran burcada halkaas joogtay sidoo kale waxa halkaas uu maanay wiilkii liyaa laakiin hoggaamiyaha burcada ayaa halkaas kala soo arreey qalabkii isagoo doonaya inuu la baxsado waxayna soo caarsadeen hoggaamiyaha burcada sidoo kale wiilka saaxiibkooda waxa markaas helayaan burcad burcadkaasna waxa waa mid aad u awood badan kaas oo yaqaan ciyaarta ku gafuuga isla markaa waxa halkaas imaanay wiilkii liyaha waxayna bilaabay in markaan weerar baan ku qaadaa ninkii burcadka ahaa igoo markaas isku bedelaya waxaana markaan ugu dambeeyay soo abdireen ninkii burcadka ahaa sidoo kale waxa halkaas imaanay ciidamadii booliska igoo markaas qabtay dhamaan burcadii halkaas joogtay waxaana markaan seenseenkii caruurtiisa ugu guuleystay in markaan soo abdireen toogadii igoo markaas ugu dambeeyay booliska uga gacan geliyay kadibna duusiga waxa lagu qabanayay xalfad igoo markaas dhamaan caruurtii la abaalmariyay maadaama ay markaas tuugo gacanta ku soo dhigeen waxaan halkaas ku dhamaanay filimkii maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan inta muuqaalka aan mid ka xiiso badan kulmi doono sidaas weyn baadiino.